kulan waxaan wanaagsan daaw daalidilkiinba meel walba dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaya maqalkaygu idiin soo gaaray ku soo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamkii naga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable, aniguna waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawo doontaanna oo waxa ka mid noqon doona: qayb ka mid ah shacabkii laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland ayaa soo gaaray duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Siyaasiin hore ugu tirsanaa xisbiga Kulmiye ayaa shaaca ka qaaday inay ku biireen xisbiga wadani ee Soomaaliland. Qodobada aad daawo doontaan waxaa sidoo kale ka mid ah: guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo maanta gaaray magaalada Baladweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Ugu dambeyntiina waxa aad daawo doontaan mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo shir ku yeeshay ayaa dhaleeceyntii ugu weyneed u jeediyey ra-iisul wasaare xigeenka dalka iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdixaashi Cabdullaahi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad daawo doontaan, balse marka hore